qadarintii karaamadeena daawanaysa ku soo dhawaada barnaamijka afkiga afgaanka oo toddobaadka uu martin noogu yahay cabdiqaadir cumar horiye oo ka mid ah raabluulada ku nool magaalada hargeysa caasimadda soomaaliland. ugu horeyn cabdiqaadir, ku soo dhawo telefishinka Sumnews iyo barnaamijka afkiga afgaanka. Aad baan ugu dhaweysaa cabdirisaab. Cabdiqaadir, waxaan jeclaan lahaa ugu horeyn cabdiqaadir, waa kuma bal bulshada inaad qaar nololeedkaaga kooban ama xoogaa aniga daawadayaasha u nagasiisid. horta taariikh saas u dheer malihi, laakiin magacaygu cabdiqaadir cumar horiye, ku nool magaalada hargeysa. noloshiisa qeybtii ugu badnayd magaalkan ku nool, hargeysa ku nool, laakiin ku dhashay tuulada loo yaqaano Ceelhelay. waxaan isku arkay 2015 ilaa 2016 meelahaasan qiyaasaya, mana ku dhex jira mubaashays arkay. wallaahi beri waxaa dhacday inaan ilmaabtinay baan ula tegay erayo kasaan ku ori malkaa markay iskuulka waxaan ahaa form baan ahaa, waa 2015. dabeed markaasaan ula tegay wuxuu igu orinay waxaan ula tegay maasay horo iska adu sheekaa aday jaabire. dabeed waxaan kasii xasuustaa anoo dee wax hadal iska yidhuun bal haddaan haraado beeyada agtiinana biyaan ka cabo adigoo haraysan bal waxa inkaasa ayaan iskala tegay dabadeeta, laakiin jacaylka suugaanta way igu jirtay marka hidday shiday. horta qisadan dhib jacayl tv badan waa kaga waramay, maantana aduu waxbaan idinka taataabanaya. maasadani waxay inaan saaxiibannay ayaa waxaa sabab u noqday inu jacayl u dhinto, laakiin de kuma dhaaran karno ma odhan karno wallaahi wuu u dhintay, laakiinse sabab buu u noqday. oo dee waxaa la yidhi macno inantay isjeclaayeen markay iswaayeen. horta laba qofoo kastoo isjecli waxay isdareemaan markay kala tagaan, inta ay wada joogaan midna mid ma dareemo, mid kasta wuxuu isleeyay kan kale kood haysata oo mas-uuliyad weyn iskama saaro, laakiinse qofku maruu kaa maqan yahay ama uu kaa tago ama uu kaa dheeraado laba, taas waa dhib aad u weyn, waa xanuun badan buu dareemayaa qofkii. markaa dadkuna isku wada mid maaha, qofna markaa waa qof ilaawa qofkii, qofna waa qof xasuusnaado niyadiisa ay ku jirto, markaa aad niyadiisa ugama bixin. horta niyow waxaa dhacday ninkan saaxiibkanay waxay isjeclaadeen gabadh, adu iyagoo isjecel baa anagu aanu ninka saaxiibnay, laakiin runtaa fiican niyow aduu xoog bisogu, laakiin mar kasta noogu amaani jiray. waa adiga arkay dee saxaabtu markay isku yimaadaan ee jacayl la soo hadalqaado qof ku odhanaya niyow dhib baa igu soo gaadhay oo jacaylka dhib baa iga soo martay, nina wuxuu ku odhanayaa niyow bahalkaasi waa necbay ya adduunka maxaa la iska jeclaanaya iyo maxaa xiriir mid adduun kaasi horjeedanaya, midina wuxuu ku odhanayaa ni waan haystaa qofkaygaanu. qisadaasa inantaana soo kala martay, waad aragtayoo halabuurada way u yimaadeen dadka almacno jacaylada leh ama dadka dhibti soo gaadhay tirisaaqo kolis ugaantaadna waa tirisaa. markaa markay ku yimaadeen waxay kuu sheegayeen kuu sheegayeen ku odhanayaan dhibtaasay soo martay aniga ama dhibtaa jacaylkaabay soo martay. markaa ninkan aan saaxiibka ahayn wuxuu iga sheekeyn jiray mar kasta inantaasi xulan jiray wallahi waa inaan ahayn kara ammaanteeda adu u yamaani jir, laakiinse wallaahi muddo sannada sannad meelaha way noqonaysa. markii dambena aduu wuu isisiiyey ofka bini aadan kaa laysma siiyo u dhiman karaa qofkii, waxbaa soo gaari karaa dhib baa soo gaari karta ama calafkaagu noqon waayi karaa. markaa weliya qof bini aadan laysma wada siiyo sababtoo ah qofkani wuu ku diidi karaa wadee. markaa almacno wuu isisiiyey isagu, qofka qalbigaaga haddaad u hibaysinna waxaa laga yaabaa inuu qalbigaagu suu kusoo noqda ay adag tahayba ya. markaa ninkaasi qalbigiisu siiyey dabadi inantiiba xasuusteedi ka bixi waayey, dabadeed wuxuu seexan waayey muddo 7 habeena xanuuni waaye, dhowr bilood buu yara xanuunsaday, dhakhtar kasta waa la geeyey, dhakhtar kasta waa caafimaadaya baa la yidhi. markii dambe qisada anigii la wadaagay, markuna qisadii la wadaagay wuu ii sheegay inuu dhibtaasi hayso,
weliba ugu yuri bulshada u soo bandhig markaan dhinto bisha lixaad haddaan dhaafo buu yuri waa saaxiib haddii aan noolaado waxa saaxiibka xaaladiisa nin weyn wadki waa yaqaan marka aduu xaaladiisa markii iga waramay dabeed anigu waxaan ka adkaysan kar waayay waxaan arrinkan hadduu jiro u sheeg maxay ahayday waalidkii badde maxay ahayday dhibtaasa haysata axmed dabeed wuxuu markii dambe aakhirkii waan u sheegay xaafadoodii maalinkaas anagu aragoo saxaade ama isagoo jiifa igu dambeysay sababtoo maalinkaas wuxuu iga dhaariyay inaanan dib aanan isku arag wuxuu guri maadaama xaafadda usoo bandhigtay dib aanan isku arag inantii haddaba markii aduu lasoo raadiyey inantii wayaan way diidtay faamiligeygu markii soo raadiyey ma jeclayn iyadoo xidhiidho kale lahaydo nin baanu saddex sannadood wada sheekaysanayna wii hadalka kusoo gabagabeynaysay laakiin aduu isaga aabihii horti waa waalid uu damqanaya marka aduu u damqado wuxuu isyidhi maxay ahayday ilmahaagii inantiina waa reer boore maahayd ilmahaagii dee si aad ku badbaadisay ba ku badbaaday inantii bii soo iskeeyey wuxuu yidhi adeer markii lasoo raadiyey xaafadoodii lasoo raadiyey adeer buu yidhi maxay ahayday kaalay inankaygii badbaaday adigu jeclay aduu qalbigaagu sii adaa ana kugu nafisaya weliba saan anugu hubo ad way diiday waxay tiri dee hadal aan munaasib ahayn ayay tiri markaa qisadan ilaha imiga laba sano ka hor baan ka sheekeyey hdhib jacayl dhiganaha jacaylkee dhohanaanta diidee dhararkiisu dheer yahay bilicdiisu dheen tahay hadba dhool hilaaciyo iftinkiisu dhiin yahay cidduu dheega saartana dhayad uga dhaqaaqayn dhulka ruux ka haajira ayuun baan dhibtoonayn inta dhaaya eegaan dhibca dhiiga weeyaan xinjiriya dhib weeyaan dadka dhaawacoo dila dhohanaha dhiggiisana dheeldheel ku weerara dhaaxuu dhallaaniyo dilay dhaayaheennii dhaaxuu jirkoodiyo jaray dhaqashadoodo aan dhammaysba weli noqon shaahidiya dhankiisana arkay ruuxu dhalan dhalay shaahid iyo dhankiisana arkay ruuxu dhalan dhalay jiirkiisa dhinac go-ay dhiban oo dhareerkuna canka uu ka dhaadhacay oon danay nin dhaashiga dheeftina warkadaa dhakhtar iyo dhiggiisuna garan waa wax loo dhigo walow uu dhib iyo dheef dhinacyada ka haysto noloshiisa oo dhammi dheeli ay ku sugan tahay walow uu dhib iyo dheef dhaxaan iyo dhadhamadiid taladiisa oo dhigan dhugashada ku weele anayidhi dhankaygii hadal hadal la dheefsade awadhi dibsanaantii quruxdii iyo dhisnaantii markaa maansada waxaan ka dhigayaa annagii isaga wixiina kale dhex maray bay ka sheekaynaysaa haa un wada hadlayna quruxdii iyo dhisnaantii wuxuu yidhi la dheefsade jacayl aan dhisnayn baa qalbigayga dheeliyey qofaan ii dhoweyn bay dhayahaygu dooneen qofaan dhaawacaygiyo dhigi karin quluubtaa dhuuxaygu tabayaa dadku dhaadan weeyo wadnahayga may dhugan dhugdhugtiiyo gariirka dhagahooda culila haddii dhibu dhegaystaan dhohantan jeclaabaa warka loo dhigdhigila haddii dhaxalka reebaan kama maarmi jirin dhool dhibta waan ka dadi jiray dhiig baan u qubi jiray dhidid baan u huri jiray saqda dhexa habeenkii dhafar baan u geli jiray iyaduna dhammaysow caqligeedu maba dhihin dhabtii uu ku jecel yahay dhakafaar jacaylba dhoof ii horseedee ma anaa dhantaaliyo layga dheegilaa hees mise waayahaa dhigay inaan dhaaxan kala go xanuun waa dhadhamiye dhaskuyuu ku dhacayaa nafsigaygu dhilayaa anaa idhi dhankaygii saaxiib dhiggaygow kulankan ku dhaateen u qubaayo dhiigow taladayda dhugo oo dhayal hayga dheeraan dadka qaar dhiggaygow looma dhiila sheegtee dhabtii gara ayaamaha dadka qaar la dhaadhaca dhabtii gara dhammaysow waxa dheeme kula jira ee dhaayo quruxliyo kugu daya dhabeelnimo wuxuu yidhi la dheefsade dhimashadu xaq weeyo nin kastaaba dhoobada dhaban iilka wuu dhigi ana maalin waan dhiman dadka waan ka dheeraan dhambaalkaygu wuu iman saaxiib dhiggaygow anigaa dhabtii lumay mari laami dhooqa dhexna ruuxa iga jaray dhidig raaciyaan ahay dhuuxiyo lafaha qaar dadka gebi dhammaantood uga waran dhibtaydii iyo dhaaxa orodkii laygu dhibay adduunyada una sheeg dhantaalada dhumucdiiyo dhadhaarada dhabarkayga taxanoo sida cashar u soo dheeg saaxiib dhiggaygow
kolba uura soo dhale asar ruuxa dhaafow hay dhaliilin oo qura laba dhinac saare almacno maan sidaasi markuu halabuurkii soo gaadhsiiyo aniga waxba iga sheegina gaadhi warcelinta kasoo noqotay waxa weeyaan ninow aan isku soo ducayne saaxiibka allah u naxariisto saaxiibka allah u naxariisto adigana dee ilaahay qalbiga ku qaboojiy xaafadoodina ilaahay qalbiga ku qaboojiye sheekadaasi naga xidha way cabdiqaadir suganta waxaa la yidhaahdaa wahiba keentay amba hawl keentay amba magaranaysaayeen wahiba keentay amba hawl keentay amba qofku inuu rida raacada sidoo kale haye marka adigu suganteedaasi aad tirisaa noocay tahay baa la socon karaa wallaahi dee anigu wahida keentay aniga aabahay baa wax tiriya cumar huriye ayaa wax tiriya waan soo sheegaayo waxaa dhacday beri beryaha ka mid a ayaa waxaan xusuustaa aabo nin baa u yimid wuxuu ku ihi waryaha cumarow inaan kaagiman tiifiga ka daawanayay xalay dabeed markaasuu yihi ma ka daawanaysa ha niyow laakiin yuu ka raacay niyow ha adna waxba ma tiri sidee meelka hadal kale buu uguma jawaabay wuxuu yihi caydiga markii aan ahaa cunug yaroo qayle cilmigu warsama ay dhigaan caro ka hayaa ciiddaa ka badan maansadaan cidhifka haystaa nin cibaaro leh waan hiya caalimkii dunida inaan curadadaydii ku dhalay cidima kuu sheegtay intaasaan kasii xasta inadaana curad baan waay moogtay faamiligayga wuu isku wada dayaa bulshada ku taqaanaa ma jirto waxaa jirta cabdiqaadirow dad badan waxay aaminsan yihiin tiyada sugaanta tiyada u dambeeyey in hoosu dhac weyn ku yimid haye ad u aragtidaas maxaad ka qabtaa uu ku yimid sababtaasina wax kale maaha halabuurkii wax urinayay horta afki waa wixii la tirinayay waa la tiriyey horta xamay hadhin anugu waxaan aaminsanay inay af soomaaligiiba sugaantii la wada geliyey laakiinse halabuuradu ay ku kala duwan yihiin halabuuradan casriga imika joogaana mid walba horta bad buu galaa bad buu xoog jeceliyey markaa halabuurada imika hoos ku dhaca sababta keenaysa waxa weeyaan halabuuradiiun badda kala fahansanay badda sugaanta ya cilmigii sugaanta aan u dhuuntalooli waxaa jirta maaso deeqa la yidhaa horta deeqa inan magaceed maaha horta inan magaceed maaha deeqi waxa weeyaan qof kas nin kasta horta inan baa deeqda dee ama simsam ha la yidhaaho ama fadxiya ha la yidhaho magacay doontaa sidatee gabadha deeqda unba deeqa uu yaqaana dee ha dabadeeto anigu maansadan deeqa magaceedii hore waxaa la oran jiray magacaan ka bedelay magaceedii hore waxaa la oran jiray dawo sow adiga maaha dawo dawadan la sheegayay wax daweysaaba sow adiga maaha laakiin dareen aniga igu dhacay maahe maansadani waa mala awaal maasooyinka mala awaalka ha intaan u fikiray un aan sameeyey maansadan deeqa labadii kun iyo toddobiyo tobankii dabayaaqadiisi ayaan curiyey meelaha bishii sideedeed waxaa dhacday qiso kaloo saasa kuma imanin waxaa jira dadka qaar sikadiisa kugu soo maraya oo ku dhaafaya adigu isaga kuma dhaafin laakiin waqtigaay kiiskiin dhaafiya somaa sikadiisa ku kala tegeysaa marka maansada meel awaalka sababahan u sameeyey waxaa ka mid ah meel awaal ha ahaatay haddana waa inay dee maxaa u yeeshaa bulshada moogta ha qiso ku qondantaa laakiin imika dareenka iyadu ka hadlaysa waxa weeye qofka bini aadanka qof kasta qof baa u dawaa ama qof walba qof buu jeceliye laakiin ragga iskaa bulada badanaa mid baate soo hormaraysa markaasuu kasii helaya midkalaa soo hormaraysa uu kasii helaya xidhiidho badan markaa way iska shabahday inan baa sawirtay ya
sawirashadii aan sawirtay iyo maxay hayday qancidii ay sawirkaasi u qanciyay ayaga hadda waa sawir aan niyadda ku sawiray laakiin maaha mid aan qalin xataa u qaatay laakiin waxa dhacday hadba markaasi maasadaas aan kii sameeyey dee qalayda way almaxno qofkan anugu haddii la odhan lahaa abuuro aan sawirtay ha noloshii la wadaagi lahaa ayaan maasada ka sameeyey marka taan mustaqbalka wadaagayno ayuunbay deeqi noqonaysa waa dawo tiyadunbaa dawo noqonaysa ya laakiin qof kaloo imika sii qaadanaya ma jiro cidda kale way iska sii adeegsan kartaa laakiin sida anigaala ma odhan karto oo dareenkaas iga hadlayahay naf la kabay dareenkeeda lagu kabay daryeelkeeda danan iyo nasiibkeeda anigoon dusuud beena dusha sare dabool saarin dibnahaagi heestoodu jirka way dabiibaane igu dir kalgacaldooba igu dir kuma dirin kamaan diirin kama darin halkaa joogto halkan joogo kama darin halkan joogo kolleydi hasha waa tayda taaduna dastuur weeye adigaan ku doonaayay ila dadab jacaylkeenna intaan layna kala dooxin ama nacab ku duulduulin hadba dooha dooheennu uu yahay dariiqeenna ase gaari duuleyda ama dooxyadaadkooda ku fatihin damiirkooda dadka dunida daashooda danta raacda duulkooda intaan layna kala duujin ay noqona duub jooga dantu waa midaynteenna ama waa dahaarkeenna ama waa dareyskeenna iyo daran nafeedkeenna adoo deeqay maankayga kulna doojay laabtayda ama dayax iftiinkayga ka bilaashay duudkayga miyaan dumarka jeedaalin inta daban adaa u fiican in allaalaynta dumar dabata adiga ugu wanaagsan inta daban adaa u fiican adigaa u qaab diiran oo xijaabtay duudkaaga misan daacadnimo dhaafay waxa dunia haween jooga deeqa eelaysa maantaadu kasha way daweysaaye dawiso adiga maaha waa su-aal ha qofkan wax daweynaya soo adiga maaha qofka degay halkaa beerka ee degay halkaa maanka isrogee damaashaadka ku digriya quluubtayda dawiso adiga maaha qofkan almacno igu duu ciyaaraya soo adiga maaha dadku way ogaadeene dariiqii jacaylkeenna dugsi baan u furayaaye xafid oo duruusteenna ha u baqan dadaalkeenna almacnow markay dadku noogaadaan ama dadku ogaadeen dugsigii jacaylka la furaya lagu beri laha dadka kale dee loonan lahaa nagu dayda dariiqaa naga soo dabamana ana sii dardaarkayga ama sii daroorkayga buda aragti doonkeedu la-aantaa ma doonayso dadka kale inay eegto dawa adiga mooyaane cid allaale cid kaloo indhahayga iyo budaydu doonaya ma jirto waa niyon aan waxaan isla waa lagu xidhaya sugaanteeda waxaa badantay siyaasadda badanaa ma soo bandhigo laakiin siyaasadda ayaa inta badan ka tiriya iyo dhiirigelinta dadkuna badanaa jacaylunbay igu bartay imiga hees durxilaan lay oo xagga siyaasadda ka hadlaysa laakiin dadban oo durxulaysan oo dadku u qaateen inay hees jacayla tahay ya maasadaasi xildhibaan jacayl xildhibaan jacayl baa la idhaa ilaa fanaankii qaaday wuxuu haystay inay jacayl ka warramayso xildhibaan jacayl xildhibaan jacayl waa hees heestaasi waa jacayl baa la aaminsan yihin laakiin si aanu jacayl uma samayn runtaa fiicane waxaanu sameeyey hab siyaasadaysan waxaa la odhan jiray berigii hore halabuurku badanaa wuxuu usoo qaataa jacayl ayuu ku matalaa ha maasadan waa xildhibaanadii horeyna dhaafay kuwan hadda jooga maaha kuwii horeyna dhaafay ayay ka hadlaysaa waxay tidhi xiskayga xajiinta gaadhay xagtee boogtaydu xuubtay hadday xal u tahay jacaylka xusuusa kamaan qoreene adaa dili xeerintayda xumaan kuumaan walwaalin xaggayga kamaad xumaanin xiraanbaga kaaga ooday hadduu xaqu kaa idleeyey xayuubugumaad horreynin hadaad xilka caashiqii ahayd xildhibaan jacayl xaggayga xulkii dhammaa xubiga shacab baad ka tahay
شعبات كتير ها هم معناه ما أنت واحد كتير محايد قف عادي ها واحد تري حمانت حلاش قاعدي حمانت حلاش قاعدي حق ذي حقنا ذا حبا شيء هذي حنوت هاي شعيلك حروف أمان ديراني أداة دلي حيرين تيدا أكيد دين تينو دورني أن لابتي نو حاني حارانت يا حلاش وأيش من نقدين حبي كمان حبالي حديد كوكمان هانين حس كان بدي كوري بيجي هدو حاشي اللي حسوس كوكمان رجين هل بعند دور ما حسونا ذا وهي كارين كستونر تقف قاري يا ريس لاين يقعد قاري كيسه هذا وان وان شاء الله ورجيني إيه إن كاري شو قام بدك قضيته حبكي شو قام توتري جري حاجة شايل كده حاجة قضي ده بقرك هدراوي ها هدراوي كاري ورم ودل ورم ودل ها ها واحد جدا معصنا لا وجه بينا ما وعي هي المعصنا عصي واحد شايل هنا صابته كنت مديه ما صدنا لفتي دبنا نلتف شعب. ما صدنا حكى بدهي ما زوين كيدونه ملاوال كان. وحن أركي لور دباتو كله. حقيقي إنها يستوى. واحد كده معايا هيداي. قصة إنك سمي مورانيو. لكن إيش هذا نادى أركتي ده وشدة إلى مركز ده أركتي ده. هنا عبرت هذا يا مهمة. مركها عبرت ده إنك سمي يلا. واحد كده معايا هيداي ضد قفول الخايا. وكشعل. oo maxay hayday hadana maxay hayday wajiga been ku gula jooga waan ku jacalay bakoorna afku ka jacalay laakiin qalbiga ayaan ay dhaadacsanayn marka qofkaana qalbiga uu dhaadacsanayn walaalo hadana mid noqona dadka walaalahaas jacalay hadii aan mid noqona way ka waxaystana ay raacaan ka kalana ay raacaan kan kalana isagoo doonaya inuu mideeyo walaalihi walaalihi uu mideeyo kuwan kalana ay diideen inay midoobaan halkaasina wax ka dhalanaysa maxay hayday arin ahayn ina walaalii qoqob ku yimaado iyo kala fogaasho oo isaguna laqofkii isku soo dhaweyn laha oo xillada ku dhaxdinto hada ma saasi dareega sumay ka hadlaysa ha ma saas ma xaq plan masalka ma walaaqin noloshayda wacad beena uma sheegin wax wanaaji mooyaane wax xume kuma wayhan qadar dhacay uma wiiqmin xiska saaxadii ma weeyin wax la aantu ima joojin awood weyn mooyaane kama weyn ruux ruuxna waxaan hayaa doon liita ninkasta wuxuu sheegto waxaan wala doonaay waxa jira mid weydeeya walaalkiina kala gooya muslimnimo ka waan toobay anaa weey hashada maanka laba waan ku jarayaa iga qabo waraaqdayda wax digeyga si faafi una sheekoon way ka walaali iyo garabkii aan waayay ka sheekanay ha una geekoon way wax la yiri uma raacin qalad nacab kana uma weeyan qalad uma weerin rajadeeda ma waayin riyadeeda kama weeyni hubad waadi guysayni walaa u hirgali waayay idinka ay kala weeray walaalahayow idinka halmaan halka ay dhigay xaqiiqan waraabkiina iyo maanta weelaysta cadawgana ka weynaada ku maqnaa wanaagiina waran baad si feysayna wadnahayga kala jeexa habahayga tuudinaba idila nasab waa ka waanwaanta iyo kala wixii roone u dhaxayna ma way hal qof walaalkayo inta ku soo garab istaago idhaahda war walaalkii wad ka qaldan jiini ama walaalkii wuu ku qaldanay kaday miyan way naftayda ay haweer weeri dadku waa sidaas uune marabaan waxa doonto aduun baa waraaqay ila weelka mooday afjacayl ma waan toobo oo uu ku dabayaay ka ku rabo walaalayso qof walaal qofki adiga ku doonayo adu garab istaag ha wajibeena ma waayin wan jalwaan sameen lahay wadka kuuma quraay bakani wanaajinaya afka ii macaaniniya walaalaha iga soo haray wajibeena ma waayin wan jalwaan sameen lahay wadka kuuma quraay oo kuma wareemayo waxa tahay qof handiiday idilo i kala waabshay almaano inta qof ugu dilo hadana u kuwaabiyo taasi waa halis ma aan sadaasina waa maasada gaaban taas ugu dambeyn leko qaybihi dambe barnaamijkeena ku jirna waxa jirta maasada ilaa salal maxay ku timid iyada laftu waniyo maasada salal waxay ka hadlaysaa gabadhii almaano wariyo horti salal almaano waa qof soo toosay soo salalay xalay mareen salalay baad oranaysaa marka hadaba maasadani waa jacaylka inta ku soo qabto
ay ku taxabaya oo kalba ha intu ku soo qabto ku taxabaya markaas xabsiga ku dhiganaya markaas qof noqonaysaa mood ku jira mood saaxiibti wad ka hadlaysaa cid kasta ka hadlaysaa laakiin si qofkaasi hadana waxaad kula balamaysaa marka maasadani waxa ka hadlaysaa inta ubad andalayo jacaylayd inaan dhalo afar iyo afar waliba sac ka wada kaca afar iyo afar sac ka wada kaca waliba ha marka hadaba afar wiil iyo afar gabdho marka hadaba intaan iska riyooday iska malaawal intaan riyooday ayaan arkay in kolba jacaylku intuu soo qabto saldhigiisa ay dhiganayo tii hadaba aan ismeersan lahayn baan leeyahay heblaaye iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel dhal yaa riyo marka waxaan ugu sheegayaa marka hab riyeysan waa qof dhalalowsan oo kale aan bilaabo weliba labada cishan saleela ma garanaysa ayaan sheegayaa waa sabti iyo isniin labada cishay khaasa sabti iyo isniin baan saleelaa habeenkii saqda dhexa markay tahay hurda seexan waayo sanbabkayga guuxiyo siraad baa ka baxaye talowyaasan dheerta safka nolosha ii dhiga talowyaa saxaayo soo raceeda eegmada hidaheeda soo qora talowyaa sujuudiya sunnayaasha ii daya aanuu seexan waaye safkan yaan ka doortaa yaa sayro dhiigo igu mida sidaanahay siduu yahay igu mida siduu yahay aan soo mitiriye yaa ii sakhiri kara ilaahay unbaa sakhiri kara dee ufududayn kara suma rabbi talada siiye uga gudub sidaanahay marka waxaan ka sheekaynayaa sidaan anigu ahay waa lay sawirayaa waa lay sanqarayaa saldhigii jacaylkuna soddon jeer soo qabay soddon jeer dhab uu kusoo xaraynaya wax kuohanaya fadhi wariya kolba halka u dambaysa masadkayga noloshaasii dhammaanayo tegi mise waasan dheertaa waxaa laygu sabaya yaan dhimanayaa tolo dahabey sidkaygaay dahabey sidkaygaay taan sahanka caashiqa uga soomay dheeftahay in kastoon kusaanshoon kaa baaday sool iyo selel iyo sanaag bari selel iyo sanaag bari ama seere doogliyo saaxil aa wadaa tegay waxaan sawraca nimadii iyo soo dadaalkii iga saaray waadi sawiyo salaadaha kala saari waaye iga gaadhsidaanahay almacnow salaadihii waan kala saari laaya iga gaadho de adigu yacaadi iga dhig iga gaadhsidaanahay sanadkii bilbaa dheer waa intii la wada hadlayay marka sanadkii bilbaa dheer iyo wii ku saayida marka waa riyo uun maasadu sanadkii bilbaa dheer iyo wii ku saayida mana ogi si guudiya si kaleeto noloshe goormaa sadkaygaay sawir sawir wada galnaayo meherkeenna seesnaa goormaan seex iyo aqal wada samaynaa goormaan sabaadiyo goormaan sabaad iyo sahre iyo suhaybiyo siciid iyo sidiiqiyo samsam iyo sureer iyo saldheebaan dhalnaayo suma dunida keenna almacnow dadde adduunka jooga almacnow dhankaygii sameeye adna kaaga sababtiyo saxar qura u diido yuu saluugin maankii sambabkayga seexo si kunqura ha iishoon markaa maasadaas waa sela intaa ubaday dhalasii sheegayata mustaqbalka kulli fariintaas way gaadhaysa aan filayaa ugu dambeyn waxaan doonayaa bal maasada aad ugu jeceshahay maasooyinkaaga haddii noqoto dhanka siya waaniyow horta nina ubadkiisaba kala jecle waxaan waa ubad horta aniga ubadkaygii yinimga sugaantu sababta haddee haddaan caruur lahayn xaasnaanan lahayn mar keliya dee xataa ma garanaysa markaa maase la yidhaahdo dabadaa shil baa dhacay dabadaa shil baa dhacay ayaan bal horta kusoo gabagabeynaya ha maasada dabadaa shil baa dhacay horta gaadhiba ay jeeday maaha waxbaa dhacay maaha laakiin inuu dabadaa inankaasi uu nolosha ka dhacay ay sheegaysaa qisadu inan bay ka hadlaysa ha marka ninkaasi bankii geriyaad ayuu joogaa ninka markaa qisadaasi ay ka hadlaysaa aan maasada bilaabo dhacdadii iyo xusuusuhu dhaxal bay sameeyaan misna dhuuxa dhuux iyo dhalanteed wixii jira dherag laguma keene giriyaad ku dhalandhalay giriyaad meel halisa ku dhalandhalay inkastoo dhibaatadu dhinacayga odhan tahay inkastoo dhigaygii kala dheefa leeyahay inkastoo dhuldoogliyo dhadhanaansi uu jiro dhamac iyo xagaabaa igu helay dhulkiiyo dhaxa waan samreeyay giriyaad ku dhalandhalay dhididkaygu dhuuxiyo dhulka wuu dherginayaa dhabanada kolay tahay dhabeeshaan jeclaayay magacaaga dhowro ku duldhigay dhambaallo giriyaad ku dhalandhalay meel giriyaadan magacaaga almacno ku qoreexta dhididkaygu dhuuxiyo dhulka wuu dherginayaa dhabanada kolay tahay dhabeeshaan jeclaayay magacaaga dhowro ku duldhigay dhambaallo giriyaad ku dhalandhalay markii aad dhaqaaqdeed igu dhaaftay dunidan dhexda maasku kala jaray
uni iyo kasiiniya waan ka go'ay dhanaano dabadaama dheefini giriyaad ku dhan dhalay inkastoo aanan dhinaca qaada dhigay inuu kala dhilay jirkaygii aan jirkaygii sarsaray kala dhilay jirkaygii inkastoo aanan dhowr bari hurdo lagu dhawaadiyo dhaban dhinaca lay dhigin inkastoo aan dhabaan dhabay naftii aad dhigaygay dhooldhoolinayso giriyaad ku dhan dhalay cagta dhiicadeediyo xusulkiiyo dhan bay maqan cagta dhiicadeediyo xusulkiiyo dhan bay maqan dhiig aan adkaynoon jilcacayn dhibcayn baa jirka qayb idhaamiyey adna igama dheeride haddii aad dhawaan layd ase ima dhayeyside waa halkaad ka dharagta ase ima dhayeyside halkaad ka dharagta maasaasatena halkaasay ku dhanta waa hagaag aad iyo aad baad mahadsan tahay cabdiqaadir cumar huriye daawad yaalintaasi waxaan ku soo gebagabeynaynaa barnaamijka afka iyo abwaanka oo toddobaadkan noogu martay ahaa cabdiqaadir cumar huriye oo ka mid ah halabuurada ku nool magaalada hargeysa caasimada somaliland cabdiqaadir aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa sida barnaamijka aada waqtigaaga qaaligaa noogu soo hortay inta barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono dhammaantii waxaan igaga tegnaa salaamu llaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu